ee ku soo dhawow ee telefishinka CBO Top oo qatay bal ka waran booqashadaadii waxaad ku aragtay walaal aad baad u mahadsan tahay maanta waxaan halkan ku yimid booqashada telefishinka codka bariga Afrika studiyihiina cusub de kulli imko cusub tiina halkan baad soo degteen marka dhalinyaro badan baan la kulmay iyo madaxdaba oo runtii dadaal badan ka muuqdo marka wixii fikradana waan isweydaarsanay kulli inaan idin soo hambalyeeyo mar halkan u yimid waxaan idin leeyahay hambalyo insha Allah ta'ala shaqo fiican baa qaban doontaan oo dadka wixii ku soo kordhisa oo hal abuur leh oo dadku wax ka faa'iideystaan insha Allah taasan rajaynaya in Cabdiraxmaan warbaahintii casri bay noqotay bal hadaan isbarbardhig ku sameeyno warbaahintii hore iyo warbaahintan waa runta in warbaahinta casri bay noqotay warbaahintii imka digital bay wareegtay iyo social media marka imka qof kasta baa isaga television furan kara youtube furanaya qofku isaga page facebook furan kara marka imka televisionadina iyo warbaahinta waaweyna waxa haysataa inay taala jaan qaadaan oo ay tartan adag galaan marka waxay la tilaftiina tartan adag bal idinka baahay iyo ina keenta wax aan ku hor keenin oo hal abuur leh oo wax dadka anfacaya leh oo wax qiimo leh in warbaahinta CBA TV laba luqadood bay ku hadashaa Soomaali iyo Ingiriisi maxay ku soo kordhin kartaa wad isleedahay bulshada Soomaalida iyo caalamka wallahi dad bulshada Soomaalida imka waxay noqotay diaspora dad badan baa dibadda ku nool Mareykan Ingiriis Australia Canada wadamada af Ingiriisi laga hadlo Europe dad badan baa ku nool dad badan baa iyaguna ku nool wadamadan kale af Ingiriisi oo luqadda caalamka marka de kulli accent kala duwan baa ku hadlaysaan qaar Kenya ka yimid qaar Mareykan ka yimid qaar meelaha ka yimid laakiin kulli waan faa'iisa dadka bay la tahay laakiin sidee hadii dadka af Ingiriisiga jooga waxa rabaan in waxyaalo waaweyn dhageystaan laakiin hadii dadka af Ingiriisiga lagu sheego sheekooyinka halkane hebel baa u jawaabay hebel iyo hebel baa u jawaabay waxa la tahay dadka af Ingiriisiga ku hadlayna in ka heli doonin waa dad saxaafadda u bartay sidaas ma aha marka waxaan rajaynayaa CBA kuma arag laakiin inaanay noqon rag isku jawaabaya iyo arrimaha yar ee localka ay af Ingiriisiga si noqdaan barnaamijyo qiimo leh Cabdiraxmaan farinta ugu dambeysay aad u direyso warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga wallahi warbaahintu waxa la tahay inay mas'uuliyad saaran tahay mas'uuliyad ba ka saaran bulshadooda mas'uuliyad ba ka saaran dalkooda mas'uuliyad ba ka saaran dadnimadooda iyo dhaqankooda marka warbaahintu waa ogahay warbaahintu si fiican bay u shaqaysaa qaar badan oo kamid ah marka warbaahintu mar walba ha eegan in mas'uuliyad saaran tahay booqashadii aad hadda ku joogto Hargeysa waxyaabaha kugu la yaabka badan la maadaama oo timaado maxaa kamid ah hadda wallahi dhulkii qaaliyaba ugu la yaab badan meeshaan istaaga wax la oranayo 200 kuma la siinaya marka waxa la lacagtan halka ka timi aad dad maxsan